السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي وأنا ونكسن داود يا الميل بوجه تاني سبيل بوادي ما ليسان إن سود هذا أو تشانل كاس سبسكرايب سارة إن ما كبر دارنا يا وحمقنا إن أفر بري حسنا عسق لامقنا أو تشانل هذا سوق لين خلاص إن حلاه دتك وحرنا سحبتي يا حرام نقدان إن عرض مجران أو هذا يعني هنا قوم نقدك حد إن شاء الله وخصوصا لابتي عدو يحب الله حواي إن أبدي ذا إن شاء الله ومقالم سوق ليني وأنا في حد قلني سود هذا إن شاء الله متى كلا إن عاو حمصف السنة حرام عن كارلو بريان براه بالشدة من هنا حكود درتين كاستو أنا كهذين إن إسلام وينهم إن عفرت السنة درتوا الماء هذا هي صدق صار إن الماء هذا إيش إنه إسلام إن من هنا لقب هي بقول هي صدق نفوا قيل يا إحنا عصر كلا تعمق لهاي إن أنا كلا تق وح أركيسا قريرة من هنا عشان يتوجرا مسافر توجرا أو من هنا عورة إذا عيد وقابل من هنا براه بالشدة فتح مراعه مركا فرق بحية يوحي الله كل فقرة إن غلق الدول استعمل مركو حواي هرتا een adnuu inaad aan joogno xawaay waxa arkaysa sometimes waxa la la yaabta arkaysa waxa kamid ah wax arki gabar inaa inan ah oo inaa een qaan gaar ah oo inaa meesh maanta gabar oo qurux maneed meesh maanta inaa rabi meesh inay xishato la amo koostad way kala taamo gabar dam inaa hadii mar biyar tahay ay tahay gabar inana waxa uu wanaagsan in macna ay xishato gabar hadii macna weyn too inaa ay garab ay too kale oo ay xishoonin waxa la yiraahdaa amal ee qoftan maxaa maxaa si ka amal maxaa qald amal sababtoo ah taas waa arag amal xalay inay soo dhasho ee laakiin gaarada waligeed inaa aan dalin mustaqbal amal maybe waxa la yaa inay soo akhristay iskuul soo akhristay ee marka doonays in maanta ay noqoto inay mustaqbal ay yelato doonays in maanta ay noqoto inay hooyo ay noqoto gaarada macnaha noocaas ahayd amal la rabay in mustaqbalkeeda ay hagaajisto kale xishoodka macnaha marka ay gabadh ay xishoto wa inta badan fiiraadi gaarada gabadha ka xishoodan amal yaa la hor guursadaa marka een marka gabadhii noocaas kala tahay een inanteeda amal hadii ay xishoonaysaa amal oo ay noqoto inay xishaan ka tagto taas macnaha waxay kaliftay in macnaha maamooyinka weynaa gabdhihi macnaha da'dooda aad ku weynayd xishoon jiray in macnaha 120 neef oo geel in laga bixiyo ay sababtay waxa arkay baraha bulshada la dhex maraa amal leh amal safiitusmo oo saahid oo saahid oo saahid amal leh waxa kale oo aan arkay in macnaha gabar yar oo inan ah hadana cawradeeda ayadoo qaaban intay isoo qaabisay baraha bulshada soo keentay muuqaal soo duubtay yaa hadana ku dhaartay waxa leedahay amal qofka asna waa aniga amal wax jirkeeda intay meel kamid ay jagtay leedahay qofka noocaas noocaas kale tuu igiyay leedahay waa ayada hadana ma waa la oo qof maanta waa lama aan amal oo cawradeeda macnaha ilaa kala qofta uu weli amal waa qof xeeran saas laamaan waa qof nool oo sujuuda caadi wax ku sheekanaya marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo horta waxaa jirta waxa jira tiktok oo hadda soo baxay fiilmo macnaha gabdhaha ay eedeen camal oo fiilmo u noqotay tiktokgaas macnaha wuxuu sababay in macnaha gabdho fara badan in la guursamayo ay u sababay wuxuu sababay gabdho fara badan oo soomaali ah oo sharaf lahaan jireen in macnaha ay sharafta ka tageen wuxuu sababay tiktokga macnaha hadda inta badan dhalinyarta ay ku dhex jiraan in gabar macnaha xaafidul qur'aan ahayd in macnaha ay kitaab xor ay noqoto oo ay ku dhacdo waxyaalo aan wanaagsaneyn taas macnaha oo sababi karta in qofta ayadaha aysan guursanin qof guursana sababtoo ah dhiisi tusaale ahaan shaksiyan anaad iska hadlo ani ahaan aad iska hadlo ma doonayo inaan guursado gabar micnaha tiktoker ah inaan guursan ma doonayo ma doonayo inaan gabar aan xishoonin in aan guursan ma doonayo sababtoo ah wiilkan micnaha adiga mar walba wax kula duwaya camal ah oo malas inuu farxaddaada u yahay ee ku qaabinayo kuma guursanaa haddii asaga micnaha ay riis ay tahay inuu ku guursadeen waxaad ogaataa in cunuga asaga in ay dhalan waalidiin waalidiintaas ma ogolaan in aan cunuga ugu guursado sababtoo ah waalid walbo micnaha marraba cunugiisa inuu micnaha u hadlao waalid walbo wuxuu rahaa amal markuu wiil guursanayo inuu guursado gabar wanaagsan marka waxaan micnaha gabdhaha kula talinaa camal oo leeyaha in micnaha aad iska daasaan waxyaalaha dhaqan xumada ah ee micnaha mar walbo baraha bulshada aad soo gelinaysaan taa kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa arkaysaa soomaali oo ah waddan dhan oo dowlad la camal in micnaha dowladdii ay gabareed u gaftay camal ina dhacamo afduu baa lii geystay waxyaala noocaasoo kale taa in micnaha laisku qabsa camal oo xitaa markii la dhaqanka intay lagasoo tegay micnaha lagu ciyaaray diinteeda micnaha inay ku ciyaartay haddana waxay maraysaa in waddankii camal waddankii ayay maraysaa waxa tiik waad waxaa diinta waa qof marbaadu diinta micnaha uusan waxyaala micnaha diinta aan micnaha hadduu marba samaynaya camal waxyaalaha diinta aan u wanaagsan hadduu samaynaya wuxuu ku dhacaa qalado weyn taas micnaha waxay sababi kartaa camal in waddan dhan in micnaha ay amaankiisa lagu ciyaaro kaleeto mise lagu gafo micnaha dowladda ka ayaa taagan waxaan doonayaa in micnaha aan dadka noocaas kale aan wacdigeyn ayaan ku safadhiya camal
waxa arkaysaa mid aan comment ku soo qori amal oo ku aflagaydeen soo ku cari mid kale arkaysaa gabdhaha noo aas qaltan markay falka ma aas ku dhacaan waxa wanaagsan in aad in kara jirso aw waniso cause comment qaldan hadii aad qorto wixii qofta ay leedahay markay salaaysa een waxa kale oo halkan arwa halka inaan ku darsado een islaanta macnaha een weyn macnaha gursiga lacagta artii bixii een waxa jiraan dhalinyaro fara badan oo inaad danyar ah awoodin macnaha in lacag ma aas qaltay waxna aas in aad awoodin marka waxaan leeyahay een guurka macnaha nigu wuxuu dhahay la qafiyo ay u dhahay een waxa macnaha ayada nafta qalada oo ayada aan saaray amal een in macnaha qof weyn macnaha ayada oo macnaha ilmaha ilmaha dhalay in lacag ma aas qalta in macnaha een lagu bixiyo qaldan een wax wanaagsan maaha oo sababtoo ah hadii ay macnaha sharafteeda ahaan sharafta hadii ay u wanaagsan tahay waxa la fiiriyaa macnaha dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee waxba ahaysan ee macnaha danyarta ah sababtoo ah qofkii macnaha wuxuu u baahan yahay guur ay u baahan yahay dhalinyarta ay u baahan yihiin mana haystaan mana awoodaan lacag ma aas qalta marka waxay sababaysaa qofkii inuu macsiyo uu ku dhaco kaleeto camal oo macnaha qofka isaga uu dhankaas u bato sababtoo ah gabar walba macnaha aashukaansanaysay maanta hadii macnaha ani xiriir aan leeyahay oo gabar aashukaansado gabadha ayadaa camal saaxiibta hadii lacagti lagu arooso ayadana jeceshan lagu arooso meherkeeda intuu middaa noqdo ayuu noqoni waxaa lahay dumarku waa dhallaan raadweyn ayaa lahay marka waa isku daynaa camal marka haddii ay isku daydaan oo tan maanta meherka intaas u noqdo camal intaasoo daab hadii macnaha lagu guursaday mise meherkeeda intaa u ahaa tan kaletana intaas ayay rabtaa camal marka meesha ceed waxaa ka baxay camal waxaa la yaabaa in macnaha aa sabab u noqoto in macnaha xiriir soo dhisnaato 7 sano ilaa ay ka badan mise 10 sano in macnaha aa buriso marka ku digashada dhalinyarta waxbay ahays lagu diganayn camal halkan ayaan macnaha rabaa inaan oga hadlo dadkan inaan noocaas sameynayn ee lacagta haystaan in macnaha lacagtooda ay ciddooda ku masruuftaan ee macnaha ay ku sabagareyaan markay guursaan laakiin araas markuwaada intuusan dhicin iyo macnaha meherka in macnaha dhalinyarta haddii aad axaysa xoogataa mid walaalka waxba ahaysan ayaa jira mise aa awoodin doonaya inuu haddana u guursado marka waxaan baaq ugu diraa camal ayagana in dadka noocaas galataa ee mar walba guurka noocaas macnaha dumarka guursaan waxaa leeyahay camal gabdhaha yaasan ugu ciyaarin midda kale gabdhaha kaleta wiilasha danyarta la socdaan camal in gooni ha lagu firiyo oo naxaysna camal sababto ah ayaga hataa waa minaa waxaa leeyahay inuu qofka asaga minaa ragnuun bida ma dheerid camal waxaa dheerta bisi inaad lacag ahaysa bise marka lacagta ayana minaa ayaa lagu faanay midda kale lacag haddii minaa wax taraysa camal maanta sharaf ay leedahay dad badan oo minaa ani aan garanayo inigana aa garanaysa in dadana camal ayaa sharaf u yiileed camal in minaa sharaf dhaxa qaado midda kale qofka markuu lacag u haysa wuxuu ka qaadaa imaweyne camal in asxaabtiisi dadka la inuu u guyo kaleeto camal marka waxaan inaan leeyahay camal si micnaha waxyaala noocaas kale iska ilaalino markood horta aa cibaadaysano micnaha cibaadada dhankeeda u badano tan kaleeto mar walba waxaa kusoo celinaya camal dhalinyarta danyarta camal aniga hata shaksiyan ana hadla aan ka mid ahay in micnaha il gooni lagu firiya camal daawadayaal sidee wanaagsanee mar walba ii daawataan iyo una xirintiin waa nigi madcelinaya commentayaasha quraxda badan ay soo qortaan ee ku mahadsantihiin tan iyo intaan barnaamij noocaan kunuuna waxa nigi tagaya sida iyo nabadgelyo.